أولا مانتا كودا بشا أغسط لما كنا لباتن إسدح وحن كسورة هاي تجمد اللوق كما تجمعين قبل كجدو وحن ربا مالمي هو قدام بي كسورنا بشي مارتة تكتي لمات كيدي إلا هي مانتا وحن ربا مانتا إنان مارتة وربحن لو داقو مارتة شعب كسوماليد ملك ستوي جوغان كارحان شعب قبل كجدو يصعب الضباء maalmihi aan ku sugnaa maarta gobolka gedo gaar ahaan degmada luuq waxa aan maarta la kulmay iyo guud ahaan maarta gobolka howlaha shaqo ee maanta ka socda maarta waxa aan kala socdo inaan halkaan maarta ka kaga hadlo sida maarta badan ay ka warqabaan 18kii bishii July 2023 ayaan maarta degmadan imid garoonkeeda si weyn nool ku soo dhaweeyay aniga iyo waqtigii igu horeeyay ka yimid magaalada Kismaayo oo hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Jubaland runtii saacadan soo kala horeeyay fursad aad u muhiim bay ahayd gobolkan maartii muddo dheer waa crisis ku soo jiray in maartii gudihiisa la yimaado mar hadii gobolkii aan nimid oo maartii halkaan aan nimid ujeedada safarka aan u imidna ay ahayd inaan maartii u koorgalo howlaha shaqo oo state-kii maartii ka qabanayaan gobolka madam aanay hadda federaalkiina aan kamid ahay state kiina maartii wili aan xilki siyaasiyo wasiirnimo oo maartii aan kaga shaqeynayaa wili wareejireen inaan ogaado istaraatiijiyada maartii lagu wajahayo qorshaha maartii gobolka hadda maartii nidaamka dib u heshiisiyad iyo nidaamyada aan qorsheynay looga hirgelinayo runtii markaan halkaan imid waxa saacado kooban kadib waxa la kulmay wafdigii madaxweyne ku xigeenka oo maartii qorshahoodii aan awl hore noogu soo bandhigin qorshaha ay ku wajahayaan dhibaatooyinka muddo dheer gobolkan ka soo jirtay maartii siyaasadeed iyo maamul intaba markii aan la kulmay waxaan weydiiyay su'aalo kooban oo ku saabsan muxuu yahay istaraatiijiga maartii aad ku wajahaysaan dhibaatooyinka muddo dheer gobolkan ka soo jirtay oo mid qalalaasa siyaasadeed oo muddo dheer soo jiray iyo mid maartii maamulba muxuu yahay exit blank maxaa qorsheysan maartii waxa qorsheysan waa la wadaagteen dadkii kale oo mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer state sida loogu qanacsan yahay maartii ma jiraa qorshe isku duba ridan oo dadku ay maartii ka wada mid yihiin oo maartii arintaas gobolka lagu wajahayo dib u heshiisiin baa maartii laga bilaabay la qabanayaa maartii ma arrimo maamul iyo dib u habeyn baa maartii socota ma booqasho caadi ah bal noo micneeyaan ku iri qorshaha maartii gobolka hawshiisii lagu wajahayo runtii su'aalahaas aan weydiiyay madaxweyne ku xigeenka iyo wafdigiisii ragii maartii ugu firan qaar ka mid ah jawaabo maartii qanciyo ku firan kamaanan helin ma jira leema sheegay in qorsho maartii exit plan ah oo diyaarsan oo dadka siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka oo maartii ama kala fikir duwana ama intii isku fikir ahaydba ay ku wada jiraan oo maartii ka wada shaqeynayaan oo lagu wajahayo xaaladii murugsanayd ee muddo dheer ka soo jirtay gobolkan lama cadeynin in maartii hanaan dib u heshiisiineed uu jiro iyo habka maartii loo galay yaa haddii dib u heshiisiin la furay yaa lala furayaa yaa waxay u baahan tahay process iyo nidaam dadka ay ku wada jiraan oo xogaal ka wada yihiin inta markaas isku fikirka ahaydna isla meel dhigeen inta kale oo ka fikirka duuneedna ay ugu yeerayaan oo maartii process platform ay ku wada shaqeeyaan la abuurayo oo maartii gogoshay lagu dhigay runtii taasna ma muuqan oo waa lagu qancin waayey isbeddel maamul oo jirana ma iyadana waa la ima sheegin oo laguma qancin booqasho kale iyo mashaariic kale oo gobolka laga hirgelinaya oo la daafuraya ama maartii socotora iyadana maartii la ima sheegin oo maartii laguma qancin iyo safarka yahay safar booqasho intaba runtii waxaa kaloon arkay oo la kulmay in maartii dadka isla socday oo maartii tiimka oo xagga ka yimid laftooda in afkaartooda iyo dadku waxay u sheegayaan ay kala duwan tahay qofba istaraatiijiya gaar maartii uu qabo awoodo isku lamaan inay maartii jiraan oo maartii aan kala cadeyn mandate sax ah oo muuqda oo dadka loo sheegayo oo maartii halkeena inaysan jirin mid bulshada loo sheegayna inaysan jirin mid annaga maartii siyaasiyiinta oo systemkana kula jirnay heer state federaalka ahayna nala ku qanciyeyna oo maartii aan ognahayna ma dhicin sidaa darteed waxa ay muuqday inay maartii khataro badan ay ka imaan karaan safarka isaga talooyin baan jeediyey oo ku saabsan in maartii
talada la balaariyo fikirka dadka waxa socda wax maarti gaar ama daqof ama laba ay loo laabayeen inay ka weeyeen daraha maanta gobolkaan iyo duruufaha maanta hor yaalo inaysan xal u noqonayn horena aan u soo aragnay waay arignimo badan ku soo qaadanay qatarro badan oo kalena inay jiraan sida darteed in la balaariyo goosha degmadaan hadda nimid degmadaan dadka la isku yeero siyaasiinta kale oo naga fikirka duwan oo diyaasha maarti dhaqanka adka maarti dadka kale oo xildhibaanada heer federaal oo gobolkaan u dhashay oo maarti joogo oo yana talada aan in badan oo ka mid ah qayb laga seen inay maarti imaadaan dhammaan talooyinkaas oo dhan lama maarti wax taxadir ah lama siinin sida darteed waxa ay muuqatay in maarti khatar badan ay ka imaan karaan si socoshada ama hulaas inaan maarti wax aanan ogeyn aan ka sii qayb ahaanin aniga halkaan ku haray talooyinkaygana ma joojin in badan communication badan baa sii sameeyey laakiin weli wax taxadir ah arrintan ma muuqan ilaa ay ka dhacdo khatartii maarti shalay ugu dambeysay oo aad arkayseen in konton qof oo mas-uuliyiin ah oo maarti Israa'iil ciidan iyo ciidamo dad diyaarad lagu guro si maarti taxadir la'aan ah shalay ay u dhaceen waxa aad arkayseen oo runtii mas-uuliyad darro ahayd oo aan cambaareynayno cidii maarti falkaas ku lug lahayd kuwii maarti mangaabka ahaa oo yeer walaalahood diyaarad saaran taxabad dhulka uu istaagay la dhacay waa runtii waa arrin nasiib darro waa cambaareynayna kuwa kale oo iyaga sida maarti mas-uuliyad darrada dadka inta maarti mas-uuliyad diyaarad ugu guray la aaday maarti meel aan deganayn oo aan maarti xasilooni siyaasadeed iyo halkii wada hadal aan laga gelin ama si kale oo maarti nidaam kale oo dowli aan amnigooda la xaqiijinin diyaarad u saarayna iyadana waa mas-uuliyad darrada qaybta ugu weyn weyn marka iyadana waxaan leenahay mas-uuliyadiina qaata waa arrin maarti dhibaato ku ah maarti xasiloonida iyo deganaashaha gobolka waa arrin aan waxba ku soo kordhinayn in maarti falal noocaas ay dhacaan ama lagu sii dhiiradaba waa arrin gobolka aan waxba ku soo kordhinayn sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa waxaa marka haddana khatara kale oo muuqda ah in maarti degmooyinka ool degmo kasta in heshiisyo qarsoodi ah ay jiraan oo maamulo kuwa warqado wata oo la magacaabay iyo kuwo kale waxyaaba kale lagu heshiiyey inay jiraan oo isdul saaran oo anytime saacad kasta khatar keeni kara oo maaragtay degmo walba wada jooga awalba degmooyinka maamul duurka ka xukumana ay lahaayeen oo ku dhibanaayeen iyo kuwo kale oo jooga mid kuwo kale oo warqado wata baa maaragtay iyana dul taagan oo anytime khatar ay ka imaan karaan oo degmada hadda aan joognay ay ka mid tahay in maaragtay muddo ay isla joogeen maamul kii hore oo sii jooga shaqaynayay iyo rag kale oo iyagana mas-uuliyiin warqado magacaabis arrinta la siiyey dul yimid halkan dul joogay khataro badan ay ka dhaceen oo qaarkood aan ilaa hadda la tacaalin runtii iyadana mas-uuliyad saxan ma aha waa maarata arrin khataraha maarata la dul taagan yahay ah sidaa darteed waxaa marka ii muuqatay inaan maarata arrintan aan caddeeyo maanta oon soo jeediyo dhibaatada arrinta maanta gobolka ka socoto inaysan xal u ahayn gobolkan gedo in dhibaatadii muddada dheer soo jirtay aan xal looga gaari karin sida ay hadda wax ku socdaan wafdiga madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo madaxweynaha jubbaland kulley isagaa yaqaana mandateka uu soo siiyey madaxweynaha jubbaland madaxweyne waxaan leenahay gobolkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin nidaam dib u heshiisiin bay u baahan yihiin system bay u baahan yihiin nidaam maamul iyo isbeddel iyo horumarin bay u baahan yihiin uma baahna dad maaragtay afkaartooda ay kala duwan tahay iyo awoodo isku lamaan oo maarti gobolkan loo soo diro oo khalkhal iyo xasilooni darro kale oo horleh kasii abuuro uma baahno mas-uuliyiinta maanta gobolka ku sugan waxaan leeyahay fursad baa maanta jirta dhibaatada gobolka uu kusoo jiray arrimaha masiiriga oo gobolkan inta uu soo maray iyo caqabadaha jiray waad ogtihiin arrimaha masiiriga oo taagan oo tabanayaan dadka gobolkaana waa ogtihiin fursadda jirta yaan la beerdaraynan dadka gobolka meel laga diidan yahay yaanan dhib kale lagu sii kordhinin nabadaha jiro fursad baa la haystaa dadka ha laiskugu yeero talada ha la ballaariyo ummaddan talay u baahan tahay tala masiir ummadeed ahay u baahan tahay tala masiir maamul ahay u baahan tahay wax qof iyo laba iyo la ordaan qof meel joogay qof laga bedelay way ka weyn tahay waxa ummaddan u yaalla ka foojignaada khataraha kale oo aad sii gelinaysaan gobolka oo tii shalay oo kale ugu horeysa inaan lagu sii dhiiranin dadka u yeera maarata deganaasho muujiya meel maarata violence uu ka socdo in violence kale lasii geliyo oo xoog lagu aado waxba ma kordhinayso waa soo aragnay ka daaya meelo kale oo nabad ah oo la joogaa jiro dadkana ay ku kulmi karaan
kuqan ciya dadka siyaasiinta ah kuwa idinku fikirka aha iyo kuwa had idin naga fikirku duu intaba kuqan ciya istaraatiijiyada maart exit blanka gobolkan ugu bixi kara dhibaatoas muddo dheer uu ku jiray waxa la qabanayo waxa socda waxa ay kuqan ciya odayaasha iyo bulshada iyo dadka wax garadka ah waxa socda iyo waxa aad qabanaysaan iyo maart waxa maart hadalkiinu yahay kuqan ciya maanta waxa maart gobolka ka socda xal uma noqonayaan fursada maanta jirta day beer dowladana waxa weey way adag tahay fursadaha kale sida lagu helo waxa laahay deganaasho moojiya crisis kale oo gobolka yaala la gelin goolna dhiga dadka maartay siyaasiinta oo ka fikirka duwan kuwa awl nooga fikir doona kuwa hadda arkaya caqabadaha muuqda iyo jaalanjada la fariista dadka qanciya waxa awdaan u sheega maartiyaan crisis horle iyo dhib horle iyo meel aan laga soo noqon karin gobolka shalayaa mas'uuliyadeeda qaadi lahaa konton qof oo maasha maxaa ka dhici lahaa gobolkan maxaa dadka gobolkan mudan lahaayeen haddii daarada shalay ay dhici lahayd ama daarada ay guban lahayd masiirka ummaddan xagee tegi lahaa waa dhibaato waa caqabad kale oo horleh marka walaalayaalow meesha sida aad hadda wax u socdaan si dadkan iyo dantoodii iyo horumarkoodii iyo waxa maarata laydinka filaya ee maarata ka hooseeya wey mana aha mana soo kordhin doonto in maarata dhibaatada gobolkan ku jiray ay wax ka bedesha inay wax ku kordhiso ma ogeyn marka taas intaas alle odayaasha dhaqanka iyo dadka waxgaradka iyo maarata siyaasiinta kale ee maarata gobolkan ka soo jeeda waxaan leeyahay fursad baa maanta jirta ood ugu tashan kartaan aayihiin iyo masiirkiin dadka maarata idin imaanaya iyo maarata mas-uuliyiinta kale weydiiya waxa la qabanayo maarata waxa dhibaatada gobolkan kasoo jiray habka maarata wax looga qaban karo oo fudud weydiiya waxa socda ma dib u heshiisiinba ma isbedela maamulba weydiiya ka fikira masiirkiina ummadeed raggii isbedelada maamuladii horey sii joogay iyo ragga hadda iyo cidda tabadba iyo odayaasha waxaa la rabaa in masiirka ummaddan iyo tabashadoodiina inaysan maarata dhumin institutionkii aan ka tirsanayn iyo systemkii maarata jubbaland waa meeshiisa waa institution aannaga ka tirsannahay oo aan leenahay maaragtay in la yidhaaho ma imaan karaan iyosan lalayeeli karaan waxba nooma kordhinaysa aan masiirkeennana ka hadalno institutionkii iyo systemkii jubbalandna aan horisinno maanta waxa aan ka hadlayno oo noo yaalana masiirkiin ummadeed weeye degdeg iyo khalalaase ayaan laydingelin ka foojignaada dabinada cusub iyo waxyaabaha khataraha ah oo kale oo horle oo gobolkan hadda soo wajahaya ayaan khalalaase laydingelina maarata gogol nabadeed la fidiyo meel degmo gobolka ka mid ah maarata hal iskugu yimaado system iyo nidaam iyo bahalkii loo dhanyahayna ha laga wada hadlo saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waxaan leeyahay waad ogtihiin caqabadaha gobolkan soo maray waxaad ogtihiin saameynta ay kulahaayeen ciidamada xoogga dalka soomaaliya qaar kamida saraakiishooda waad ogtihiin maaragtay wax saameynta ka dhalatay waad ogtihiin waad ogtihiin xoog iyo maaragtay wax maaragtay lagu raadiyo natiijada ka soo baxday waad garan kartaan raadkii ay mareen saraakiishii hore ee howlahaas ku howlanaa waxaan leenahay ka foojignaada arrimaha iyaga ka shaqeeya amniga ha ku milmina siyaasadda iyo maamulka ha ku milmina ka shaqeeya amni loo wada dhan yahay ka foojignaada inaad ku dhacdaan dabanadii hore ee ku dhaceen saraakiishii hore ee idinka horreeyey oo aada maqlayseen maalmihii ugu dambeeyey xil wareejinta hadalladoodii taasna waxaan leeyahay maaratay saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed inaad maaratay ka foojignaadaan oo ay ogaadaan inay yihiin saraakiin maarata qarankan u shaqeeyaan gobolkan amnigiisa iyo xasiloonidiis guud ay ka shaqeeyaan aysan ku milmin siyaasadda iyo waxyaabaha kale ee maamulka la xiriira saraakiishana intaasaan leehay waxaan maaratay aada iyo aada u bogaadinayaa dhammaan howlaha maaratay wanaagsan iyo maaratay wixii horumar ah oo gobolkan ka socda oo ay hayaan mas-uuliyiinta hore u joogtay iyo hay-adaha samafalka ah iyo humanitarianka dadka ka shaqeeya oo maaratay gobolkan ka socda aada iyo aada baan maaratay u bogaadinayaa amni la wada leeyahay iyo horumar la wada leeyahay inaan ka wada shaqeyno ayaan noo ballana waa soo daalnay runtu waa marjac qof walba taa maanka ku hayo wax lala hullaabto iyo wax maalmo been lagu dhaafo ummaddan horumarkeeda iyo maseerkeeda ma keenayaan runtu waa marjac marjacana aan usoo noqonna runtan aan usoo noqonna aad iyo aad baa u mahadsantihiin